السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمان بلشوين تصوماليا دي بحران سودو هذا قفل بو مقال كانو سوكارو حان كعود صليلين مجرال كانو كسو بيرو سبسكراب منو صار كمبرالك وفرطو مقال كانو ليكي شارينا دمانتي نو صارتان هادي حتى اذيق اذن كفاي دي سنكرنين اناد اشير كريسيد قفك الوالال اها ما صحاب اهو كفاي دي سنكرو انت هرانو بحرنيد انت هاد اركدونتو كوا هاد قدب اركدونان دمانتي نو ما سنتهين سودو هذا ومقرب waxaan islaayay salaad magrib wadi lama adimin laakiin sakame daqiiqada yar ka dhiman waxaan imid dhulkan hadda aad arkeysaan oo dhul ahaan dhul siman ah aad qurux badan waxa ku jira halkan laba boos labadan boos waa iib waa laba boos isku dhigteen oo iib ah labadan boos markaan idin sharaxo qof walba adinkiidin kamid ah uu tamani doona inuu qaato xaqiiq waaye insha Allah bil kariim وح معناها أدريم كرتان أذين كلف تركينا فائدة ذا كجرتو دادك إيو حيران ما شاء الله تبارك الله رولك رول بر رولك أوكا في عيني هاي أما كا استراتيجي سيني هاي أما كا قيمة يري هاي هرايك قاتان لأن وح بضان إيو حرنايان وحي أوكيهين مال والبقيمة هذو صوبان ريقا قياس تأيغا لف تركوا ذوي برتير أهيو النوشيينين وحان توقا داري سلام waxaan ka sii joogaa jayga 20ka agtiisa kilometerka hadda ibr ibran ka dhigaya si aan ula socotaan oo aragtaan ibr ibran ka dhigay dabcan ina u jeedina rajaynaya insha Allah laana waqti magrib ah oo habeen ah wax duubaya kana raali ahaada muqaalka hadii dabcan si waadax aad u arki weesaan waan idin kaga cudur daaranaya balse waxaan ula soo degdegay oo aniga xitaa waqtigu aad iiga dhacay aan ugu aansaday inaan meesha imaado dan aan idin soo bandhigo waa fursada ka muuqata ee dhulka qiimahiisa oo aad u jaban dhulka wuxuu ku yaalaa dadka qaar aan jayga 20ka aqoonin jayga 20ka ah ee Dar es Salaam wuxuu ka soo leexdaa isbitaal Carafaad wuxuu soo hormaraa jaamacadda Muqdisho dan wuxuu imaadaa Dar es Salaam beerta ilmaha dalxiiska loo keeno dhabarkeedu maraa wuxuu ku darsamaa laamiga rasmiga ah ee Dar es Salaam gadaal dambe laamigan caadiga oo Dar es Salaam hadda loo isticmaalo iyo taayga 20ka ee Carafaad ka soo leexanayo hal wado isku noqdaan macnaheedu hal laamiba isku noqdaan Carafaad markaa idin dhaho wuxuu soo maraa iftiin iyo israac iyo xaafadahaas dhan uu soo dhaxmaraa den wuxuu soo maraa jaamacadda Muqdisho Dar es Salaam dhankeeda markuu ku aadan yahay marka hadda waxaan ku aadanahay Dar es Salaam qaasatan meeshan hadda irtaan dhulka ee shirkadda ka gadatay oo aan horey dhowr mar idin kugu soo bandhigo istaadiyada laga sameyn rabo jayga dhabarkiisa aan joognaa dhulka istaadiyada laga sameyn rabo dhabarkooda joognaa oo jayga 20ka ah eeriyadan dadka inta badan way yaqaanaan aan muuqaalada hore ula socon jiray aad u yaqaanaan intaan hore ula socon jirinina kulay faahfaahin intaas ugu filan jaygan hadda waxaa la saaray ama mar dhow waxa usoo guurtay beeko kilometerka hadda fiirineyna waa aragtaan waa 0.4 macnaha waa 400 mitir oo kaliya xitaa 500 mitir dheh boosaska labada boos ah oo aan idin iri iib waaye taayga 20ka waxay u jiraan 400 mitir saa indhihiina ku aragteen ama 500 mitir saa rabtid dheh waa macnaha hal kilometer wax ka yar bay u jiraan taayga 20ka jaygu wuxuu leeyahay marka deegan dabcan waad aragtaan korontadii baa ku taala biyihii way shaqeynayaan guriyaha xitaa ka dhisan oo indhihiin inay qabanayaan baan u maleynayaa guriyaha qaar inaad arki kartaan jaygan hadda waxa uu soo guurtay beeko oo laga soo raray iskuulka agtiisa markay deegan camira noqoto isteedna laga dhisay beeko waa la soo raray inta loo soo raray jaygan 20ka loo soo raray hadda jaygan aan marayno marka wuxuu u dhaxeeyaa darbigan beeko iyo beerta ilmaha dalxiiska loo keenay ee Dar es Salaam saas ayaa ku fahmi kartaan aadina waliba hadda waxaan idin sii tusinayaa boosaska inta ay u jiraan beerta ciyaalka dalxiiska loo keeno beerta markaan la simanahay oo aan arki karo geedaheeda iyo waliba leerarkeeda baan kaamirada idin kugu aadinayaa kilometerka waadna arki doontaan kilometerka dadka qaar waxay yiraahdeen gaariga sidaan loo saarayo amuunan sax ahayn waa sax kilometer caadiyan waan saarnay midka gaarigan waan saarnay waa isku mid wax ay isdhaamaan maalahan waa kilometer saxan oo sida saxda ah u keenaya halka kilometer waa 100 tilaabo macnaha halka kilometer waa 1000 tilaabaan ka wadaa
هل كيلو متر هداد مقاشيد وكن تلعبه شم بقوله متر هداد مقاشيد نوا شم بقوله تلعبه أنا ها تلعبه ده قفك بني آدم كان متر كقفك دو كارسين كروا تدك قارا سي آيرا وصعدوه معناها أن متر كارسين كان قارنا متر كي كارسين كروا المهم تايق حتى وانكسوا ليح دي افتين كايدين بحي بيرتا دير وبرتي إيدا هدا دويت لغو كرليي بيرت دار سلام waxa noo muuqdo waageedii shawriyaasha ahaa ee beerta sidoo kale waxa noo muuqdo saddexda dabaqo mataanaha ahaa sidoo kale waxa noo muuqdo derbiga beeko ee hadda laga guuray ee macnaha dhinacan kale loo soo raray waxaan saaraya marka oo aan fiirin doona marka la simanahay hadda wali ma aan gaarin derbiga beerta way muuqataa kilometir inta uga ma qaba karo laakiin marka la sinnaado derbiga beerta kilometirkan waan saaraya waana idin tusiray waxaas aad arkaysaan oo dhan oo leer ah waa beerta gudaheeda meeshaan marka joogtid beerta goday galeysa macnaha dhulkeeda aad u hooseynaya dhulkan kale to hadda amareena dalcad noqonaayo waan imaanay derbigina la simanahay marqaati ka tihiin leysa khabaru kal muayyan waa hal dhibi 4 hal kilometir 400 tilaabo labada boos beerta ilmaha dalxiiska loo keeno waxay u jiraan hal kilometir 400 tilaabo beerta waa kan labada boos boos walba ka mid ah cabirkiisa waa 20 lagu dhuftey 15 dukumeentigoodu u saxan yahay sharci ahaan wax ka maqan ma lahan waa dukumeenti nadiif ah sharciyad nadiif ah wataan faahfaahintii sharxaadan waxaan u maleynayaa qofkii muqaalka fiirsaday inuusan wax su'aal qabinin haduu tabar ahaan awoodare uu iibsanayo haduunan awoodina uu ka soconayo laana haddii sharciyad ay weydiin lahayd dukumeenti ahaan ee goof ahaan dhulku waa nadiif haddii ay weydiin lahayd taayga 20 ah inta uu jiro waa kaliya 400 meter ama 500 meter taayga 20 ah halkuu ku yaala haddii aad idhi lahaydna wuxuu ku yaalaa Dar es Salaam wuxuuna ka tirsan yahay Dar es Salaam xaqiiqdi markaad taayga 20 ah Carafaad aad uga soo leexato iyo midka miisaanka dhuxusha oo laamiga caadiga ah Dar es Salaam loo soo aado aad ka soo leexato waa laba wado ee isbarbar socda macnaha laba wado oo gudahooda xaafada ahaatay oo deegaanka ka buuxo laakiin waa laba wado oo iskarab socdaan labadaas wado aakhirka hal wado isku noqonayaan taayga 20 ka hadda aan ka soo tagnay iyo laamiga Dar es Salaam hal jiday hadhu isku noqdaan taas hadda ay ugu weydiin lahaydna waa fahantay labada boosna beertan hadda aan socono ilmaha dalxiiska u imaadaan waxay u jiraan hal dhibic 4 hal kilometir 400 tilaabo u jiraan mid walba cabirkiisa waa 20 lagu dhuftey 15 lacagta lagu rabo halki boosna waa 6000 iyo 500 dollar halki boos waxaa lagu rabaa 6500 dollar salaad maqrib aan la galay maqribana laga rabaa muqaalka inuu inta ku ekaan doona rajaynayaa cala boos waa 6500 waana lacagta ugu dambeysa dabcan aanan soo kurkuriyay intaanan idin la imaaninin ka hor aadi jaari soo yihiin qiimahan iyo wax u dhowna ma joogin aadi lacagtooda u badneyd waqtiga hore hadda laakiin fursada jirta ka faa'iiday.